Thank you.
الحمد لله سناء لله وصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحماته نوب العمي تابركي قرصور ياشا ودع عقتا قبل كتب دير هيرك كوباد تاسو ترتن ترتن كوها هيرك كوباد لو خلا ساري نوب العمي يلا بيه توانك بيشا إن شاء الله هدي لهي لهذو وحماته سيقوي قرصور ياشا اللي حتوان تيرودو قاريان وهيرك كوباد يهيرك اللواد kasoo shaqeeyay tababarkan wuxuu ku saabsanaa ku salaysnaa aqoon kororsi iyo qof walba garsoorka inta awoodi karayo uu leeyahay in lagu kala fiideeyo waa tababar iyo imtixaan interview oo garsoorayaasha la kala marinayay nin waliba sidoo 1 iyo 2 iyo 3 garsoorka ugu yeesho gobolku saddex heer ay nin waliba awooda uu leeyahay oo xakamayn karayo haday tababarkan aan soo qaadanay wuxuu badnaa qaybta fouliska iyo ganaaxida waxa weeye faawlada labada qaybood in dhaarti faawl iyo dhaarti faawl labada qaybood ayuu badnaa iyo haafsheedada waxa weeye inta badan waxa jira dhalinyaradu in aan ciyaartoogu khiyaameeyaan haday faawl tahay iyo haday haafsheed tahay taxaddar badan in la siiyo iyo fiira gaar ayaa wanaagsan garsoorkuna aqoontooda tayad aad iyo aad u wanaagsan waana garsoor aad iyo aad u wanaagsan waana aad ugu kasoonahay oo hagi kara tartanka waxaana loo kala xulanayaa 16ka nin walba la kacsigiisa aqoontiisa aragtidiisa awoodiisa orodkiisa akhlaaqdiisa amar qaadashadiisa iyo activity-giisa waxa weeye qofku hadii aan orodkiisu walaasareen laakiin sidoo kale aqoon u leeyahay waxba ka dhiman haddii aan amar qaadanayn oo amarka ama awirta aan qaadanayn madaxda ama aan adeecay waxa weeye waxba ka dhiman akhlaaqiyaadkiisu waa saasiin leh alla ka casri dhahay halka dawada gaalada boqolkiiba 98 aan diiba hayso baa waxay la yiraahdo cadaaladii ugu dhow wax jira garsoor dhexdhexaadinta ciyaaraha ay soo kala saaray iyo kaasi cadaalad halkaas ugu dhow 98 qof islaabana hadalkeeda wada waxaan leeyahay tababarkan maanta qaabo badan ayaan ku soo qaadnay kubadu seega ku dhaqan galaan oo kale kubadii dhaqan gashay iyo tiyaan dhaqan gelin qaababkaas ku soo qaadnay sida faawlaadku u dhaco sida haafsheedadu u dhacaan sida waxaan ku yiraahday hadii jeere kaalarka ama waxa la yiraahdo ganaaxida labada ganaax qofka mutaystaan sida loo kala siiyo iyo qaabka uu kala leeyahay isku xidhnaashaha garsoorka waxaan leeyahay cid walba oo danaanaysa gobolka Togdheer dalyo dibe qurbo iyo qolqolba maanta sportkii gobolka Togdheer weyn aragnaa uu xana qaaday hor u socday tayayn uu baahan yahay iyo gacan qabasho garoonkii waa taalaboon u baahan bilic u baahan waxaan ku wariyay gidaar kordhin u baahan sportkii waa gacan qabasho u baahan garsoorkii waa tababar u baahan waxa weeye ka intan aanu siinay waxa ayuu in fiisikaalkoodii aan ka dhiseynay ama aanu waxaan ku wariyay qaab tusuusaynay raasi qaybtii fiidiyoogii iyo waxa ku jira practical uban sameeyay qaybtii kale fiidiyoogii ayaa hadaan daahayno wixii aan ku isticmaali lahayd aaladii loo isticmaali lahaa waanu haynaa 10 developer oo ku jira laakiin si aaladii loo isticmaali lahaa ee projector-kii wixii ayaa waxa weeye goolkeena ka dhigona waxa arinta guud ee wasaaradda ciyaaraha inkastoo Cabdirashid Caydi oo ah nin aad iyo aad iyo aad waxa ku jira aqoonta sportiska aad u dhisa barbaariyo weyna tababaro wanaagsan la bixiya oo waxaan ku wada aad iyo aad noogu dadaalay siiba gaar ahaan aniga Axmed Deeq ahaan oo aan horay inkaasi waa ama barbaariyo wanaagsan weeye agaasibaha waaxda dhalinyarada ciyaaraha Cabdirashid Caydi Yasiin oo aan jecelay inuu halka hore ugu sii socdo waxaan leeyahay burcoy waxaad u baahan tihiin in aad garab gashaan isgacan qabataan istaakulaysaan horumartaan Faraasiishii hore oo kala soo noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.